xilligan muusoo dhawaade xameeshan fiir adi ya awra adi iska dhigdhay madaxweynaha maxaa waa asiga ma soconaysa taas haanba gaf lugula dhagax jaf amisan jaf ciidan jaf ishaada war ummada soo talaa bari ma soo gashano baan bareeg intee isku arkayna marka ani ya ma ku arkoybe madaxweynuhu aan is aragno madaxweynuhu shacabka ku arkaan madaxweynuhu shacabka maalin wal hadda isbuuc ino qudbay anaga in dukaamadii kaamerooyinka lagu xiray dadka lagu dhex dilayo ayuu xamar la joogo marka doorashada arinka weyn waa dadka in la soo bixiyo kaararka la qaybiyo hawshaas marka hawl dhow ma aha wadamada nabadda ah sida Mareykanka iyo wadamada waaweyn ayaa qalqal galaba waa u baahanahay madaxweyne ku dhiirado qof iyo cod wadanka in laga qabto haddii oo afartan degmo oo hodan iyo waaberi iyo xamarweyne doorasho laga qabanayo oo qof iyo cod laga dhigayo taas aan waxba kama dhigi karo laakiin ima muuqato marna in doorasho qof iyo cod oo laga qabto wadankan dhawaan waxaa warmartiyeed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran kaasoo magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyey qodobo badan oo muhiima ayaa ka soo baxay waxaa ka mid ah in dalku u jeesan doono qof iyo cod ah durbadiiba waxaa aad ugu horyimid jubbaland iyo puntland oo dibajoog ka ahaa shirkanba sidoo kale midowga musharaxiinta oo aad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxayna sheegay in xilligan wadanka aysan ka suurageli karin doorasho qof iyo cod ah balse madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marar badan khudbada ka jeediyey meelo badan waxa ay ku adkaysteen in dalkan qof iyo coda uu aadi doono aan mar dambe tanada afisyoni loo noqon doonin qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaan maanta wax ka weydiinay siday u arkaan in wadanka xilligan uu jeesto qof iyo coda ma suurtageli kartaa ama suurtagal ma tahay in wadanka xilligan qof iyo coda uu aado waa kaa shacabka muqdisho oo fikradooda ka dhiibanaya wadanka inuu aadi karo qof iyo cod ilama ahan qof iyo cod xilligan ilama dhowo weliba laba dowlad saddex dowlad kadib waa suurtagal maxaa yeelay waxaa ka horreeya waddanka ammaankiisa in gacanta lagu dhigo ayaa ka horreeyo marka ammaankiina weli sidii la rabo uma sugno marka dadka maba soo bixi karaanba sababtoo ah xamar hadda waxaa ka jira oo aan qarsanayn in dukaamadii kaamerooyinka lagu xiray dadka lagu dhex dilaayo ayadoo xamar la joogo marka doorashada arrinka weyn waa dadka in la soo bixiyo kaararka la qaybiyo hawshaas marka hawl dhow ma aha wadamada nabadda ah sida Mareykanka iyo wadamada waaweyn ayaa qalqal galaba afrikaanka wadamada afrikaankana qof iyo cod waa yar yahaba weli annaga ma gaarin xataa carabta oo wadada amnigaysato ayaa qof iyo cod weli gaarin marka arrintaas waxaan qabaa inay adag tahay hadda marka annagu waxaan u baahannahay dowlad xataa aan federaal ahayn oo dowlad boqortooyo ama militari xoog leh oo wadanka qabsato waxaa kale waa ruwaayad farmaajo iyo xasan iyo wixii ka horreeya wixii ka dambeeyaba arrintaas waxay ku xiran tahay wadanka amnigiisa inuu sugno amni haddii aan la helin wax suurtagalaya ma leh wadamada amniga leh oo iskuridka leh ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhacda qalqal oo xagga inay xataa dowladda ku dhacdo ah marka qof iyo cod wax sahlan ma aha ni aragtideeda xura u ahay waxaan aaminsanahay wadanka qof iyo cod inuu aadi karo waxaana ku salaynaa waxa waaye haddii la dhaho madaxweyne walboo la soo doorto anoonan dhehaynin madaxweynahana aasaana madaxweynahana aasaana anoona dheenin madaxweyne walboo la soo doorto haddii laga hor imaado oo aana tilaab la qaadin waxa waaye mar walba meeshay taagnaane hadda xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh haddii laga hor imaado oona qofii cod uusan qabanin waxaa imaanayso kan ku xigana sidii oo kale haddana in looga hor imaado marka waa u baahannahay madaxweyne ku dhiirado qof iyo cod wadanka in laga qabto waxaa looga qaban karaa qof iyo cod intii dowladda ay gacanta ku hayso in wadanka qof iyo cod laga qabto waay marka laga qabto waxaan waa tilaab tilaab weysada waxay isaga qaban laadahay farmaajo in qof iyo cod looga hor imaado cid kastoo siyaasad u arkaysay oo ka hor imaaday way ku qaldaneen xasan sheekhna hadda in looga hor imaado waa lagu qaldan yahay marka qalad qalad leh haddaa ku saxeyno sheekada waa iska sii socone laakiin isbeddel haddii loo baahan yahay waxa waaye madaxweyne xasan sheekh anigu waa ku taageersanahay waxaana ugu taageersanahay wax kale ma ahan waa in uu tilaabada asaga qaado kan ka dambeeyana meesha uu asaga geeyey meel ka sii fiican uu geynaa waddankana dee waa barwaaquwa maya kama dhici karto mana ka dhicayso waayo waxayse ugu dhacaynin soomaaliya dowladda meesha ay hadda ka taliso horta waa beri iyo hodan iyo xamarooy ma dhaafsan sana soomaaliyana ka gees ka gees gobolka bakool intana maxaa la yidhi baar dheera
إلا يدوبلي أنت نبوساسة ما للربا إن دورة شقف في علاقة قبته مسوا على الربا أفرت الدقمة ودولد أكوها رئيس ده حدي أو أفرت الدقمة هذا يو بري يحمرون دورة شقف في قبنا عليه وقف في علاقة دقاية تاس أنا أحبك ما ديكره لكن إما موقت مرنا إن دورة شقف في عد أو لقى قبته ودن كان هرت هلا جار هلا شقيه وأنا محامي لا متقنا دولد هالشقيه حق هالصارته قف في عد إيه معنا مرت ودن كان وقبته أود بأوبانتها أقلي أوبانتها مسكحي أوبانتها دولد ويف فلسطين فريقها كعب قف في عد حل كان حل لقبان كره ما أهم هدي له ربو سومالي إن لسوق كيانه ومعنا مرت هذا كان لبد شعبك والقف هو علينا ورجس بالي تنه هذا ميس جيسن ورميس إسكت دافع على لكم مركرين عيد عشية هذا يا قفي على لا لا أنا ميسا إيه وده أنا مرت حاجة صدوق إيه كان ذي لقون كم مركرين هذا شيء صحيح هذا حكي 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 يا أنا موادنا أنا صدق لو سر جرا محل محل روح عدكي عن حكي واه عدكي محبان يا إيه روح قدر سوا قف قارو روح قدر ده عرش بيها دكان هلا ما يمان كرا دكان ما كرا لا ما ديك كرا ميسي مركب ودن كذا يا لما ولينن dad kan ayaan dulmi loo macnaa maanta been looga sheekeynin ana waxaan ila dawladda fadhiga ka kacday dulka horta ha shaqeeyo dawladda fadhiga ka istaagto oo macnaa maanta in macnaa maanta meelaha ay ka sheekeyso macnaa maanta ee meel inta ciidan la keensado oo lagu sheekey lama rawaas waxa loo baahan yahay wadanka in xoog la saaro oo la shaqeeyo oo qof iyo cidna loo diyaar garowo war dadkii aan isku keenin maho ya waxay u baahan tahay madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan karaa أنت أودي من هالسنة بوجواب كتر سنة واب أقنا في اللبي يسد حال كتر سد عمو سد عزب حال لوج بيا إنه الشعب كسو جيزو كسمية ما هنكون مقدس كلية من رأس عسر إلى رأس كمبوني على غربا إنه سو جيزو كسمية يا أو ضدك معنا أوديرو شعب كوا شعب كما أنا برلمان هذا المداي وجميل هذا المداي وحنا شعب كا وردتك هذه أم الحيوان وتش الشعب واي الله بده بقولي تضبطك اسم الحيوان ومتيد هذه يا أنا جا نقطة من عيونه أنا جا نلاحظل أدتك الشعب كي وينه لاحظة دولته أي لاحظة شك بعد والله جي هذا وحير حوجا والله وذا جاره مكده لكن وجرسين كرا وح مستقبل كدمبو حيل كان مؤسس دو هذه ماشان فير هذه يا أور هذه إسكتك دم الحيوان محاوا أسيق مصعنة ستاس لكن وحال جربة منه كوس ما ينكرا ينو دك سوجي دشوك السماية فيري هنبا جفل ولا نجح جف أمي صم جف عيدا جف إيش هذا war umada soo tala bari ma soo gashano baan bareg inta isku arkayna markaani ya ma ku arkoobe madaxweynu aan is aragno madaxweynu shacabka ku arkaan madaxweynu shacabka maalin wal hadda isbuuci noo qodbay anaga ya u qodbayna maalin wal siyaasiin oo siyaasiin ma loo qodbay shacabka ku baahan waa anaga shacabka ku baahan siyaasiin mu baanid ma baantay ya anaga noo qodbay hadaan noo iimaaneynina wax dhacay ma balabo dinaas abdu qadir salaah shabelle tv mqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada